wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay qorshayaasha ay diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee Soomaaliland ee ku aadan qaabka ay xukuumaddu ugu shaqayn lahayd tignoolajiyadda casriga ah iyadoo lagu hortagayo safmareenka dunida ku faafay ee COVID-19. Waxaan maanta halkan marka hore ugu mahadnaqay Ilaahay noo fidiyey in shalay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliland ku qabsoomay qaab maqlay muqaala firiyo konferensina isagoo ay hirgashay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada qaranku ay shirkii ku galeen isagoo mas-uul waliba jooga xafiiskiisii marka Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa falwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda oo kolley shaqo badan qabtay. Tanna waxay ka timid kolley aragtay ay wasaaradda qabtay in tignoolajiga looga faa'iidaysto mar walba in baahiyaha ay dowladdu leedahay looga jawaabo oo loo fududeeyo howlaha ay mas-uuliyiinta qaranku hayaan. Programkan wuxuu yahay hordhac aragtida in laga dhigo adeegyada ay dowladdu u fidiso bulshada mid ku baxa qaabka elektroniga oo la yidhaaho e-government oo ay golaha wasiirada ansixiyeen 15-kii bishii lixaad 2019. Ka barnaamijkan shalay golaha wasiiradu shir ku galeen wuxuu hordhac yahay governmentka oo tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kalena way ku xigi doonaan oo run ahaantii wax badan ka bedeli doona qaabka ay wada xiriiraan bulshada iyo dowladdu. Anagoo taaminsan, wasaaraddu waxay ku hawl jirtaa in laga dhigo dhammaan adeegyada dowladda qaabka ku baxa elektroni, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha kale ee soo raaca sida hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka laftigeedaba. Marka anoo ka hadlay magaca wasaaradda, waxay noo tahay sharaf inaan hirgelinay aanu noo fududaaday mar walbana wixii tignoolajiga gacanta loo laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxay noo qorsheysan in dhammaan emailada dowladda ay noqdaan qaar rasmi ama formala oo laga daayo emailada gaarka ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ay ku qabtaan shaqooyin kala duwan oo kolley anagoo la kaashayna hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowrka isna daba jira. Waxaan wasaarad ahaan diyaarinay oo aan hirgelin doonaa muddo dhow in dhammaan emailada dowladda noqdaan qaar formala oo magaca dowladdu ay qayb ka tahay si hadhow mas-uulku marka uu shaqada ka tago loogala wareego xogtii wixii ku jiray, isla markaana marka cid kale la xiriiray noqdaan qaar loo yahay. Marka Ilaahay baa mahad leh, kolley anagana wasaaradda waxay noo tahay sharaf iyo maaragtay iyo maamuus inaan hawsha hirgelinay. Geesta kale, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi, wasiirka isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Soomaaliland, waxa uu sheegay in la joojiyay adeegii boosta ee bulshada iyo kii dowladdaba si looga hortago xanuunka dunida saameynta ku yeeshay ee corona. Adeegii boosta oo naga joojinay intaanu yimid xanuunkan COVID-19 oo waxyaabaha lagu kala qaado waxa kamid ah waraaqihii alaabta la isu gudbinayo. Marka anagoo fulinna go-aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee ugu diyaargarowga iyo kahortaga xanuunkan coronavirus horta waan joojinay, laakiin dadaalalii kaleen ka hormarinaynay waa kuwa dibadaha la xiriirnay qo kale way socdaan ee waxaan joojinayna adeeg fulintii. Marka insha allah markay hawshan inaga kacdo Ilaahay ka baryna inuu si degdeg ah inoogu soo maaragtay inooga qaado halkeedu ku socon doonaa kolley dadaalalaysna socdaan.